daawad ayaa la kusoo dhawaaday calansida media. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe, share, kombel ka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay. Waa galabnimo sabdi ah isla markaasina bisha 3-aad ee Maarso 2020-ka wararkii ugu dambeeyay xildhibaanada beesha Hawiye iyo wasiirro ka tirsan ayaa xalay shiray, isla markaasina ka shiray sidii ay koonfur galbeed oo madaxweyne Farmaajo shax cusub u degay halkaasi kasoo dhacsan lahaayeen xaqooda, isla markaasina beesha Hawiye lagu dafiray ayaa xalay. Waxaa halkaas isku helay Hawiyaha dowladda federaalka Soomaaliya ku jira iyo kuwa mucaaradka, isla markaasina sheegay war beesha Hawiye ayaan isku nahay beesha koonfur, meesha koonfur galbeed waa nagula baxdilee sideen wax yeelaa. Si kastaba ha ahaatee, guddi ayaa halkaasi loo saaray. Wararkii ugu dambeeyay qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqlaysaan daawada nala joogo subscribe tar calamsida media. Faahfaahina dheeraada ayaa kasoo baxaya kulan gaar ah oo xalay hoteelka Maa'ida X Naasaha Blotu ay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaanada iyo wasiirada beelaha Hawiye ee ku jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka, isla markaasina sheegay wixii halkaasi ka dhacay inay baadil ahayd, isla markaasina Hawiyihii wax badan ku lahaa xildhibaanada koonfur galbeed la sheegay halkaasi lagu baxdilay. Kulankan ayaa looga hadlayay wixii laga yeeli lahaa tirada xildhibaanada beelaha Hawiye laga siiyey baarlamaanka koonfur galbeed oo ay ugu yartahay oo aad ugu yartahay tiradii ay xaqa u lahaayeen. Beelaha Hawiye ayaa baarlamaanka koonfur galbeed laga siiyey keliya ilaa 9 xildhibaan, isla markaasina ay ka caroodeen xildhibaanada iyo wasiirada siyaasiyiinta ah. Sidoo kale xildhibaanada iyo wasiirada kulanka goobjoogka ayaa isugu yiri ayaa isugu jiray mucaarad iyo muxaafid, isla markaasina sheegay intaba in layska dhigo mucaaradnimo iyo muxaafidnimo keliya ay tahay Hawiyenimo wax lagu raadiyay maadaama koonfur galbeed lagu baahdilay intii xildhibaano aan ku lahaynay. Wararka ayaa sheegaya in guddi gaar ah loo saaray raadinta kuraasta ka maqan beelaha Hawiye ee deegaanada koonfur galbeed ee Soomaaliya, isla markaasina uu hogaamiyey madaxweyne Lafta Gareen oo saaxiib dhow la ah madaxweyne Farmaajo, isla markaasina shaxda xildhibaanada cusub halkaasi filla Soomaaliya laga abaabulay. Guddiga oo guddoomiye loogu dhigay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaaw Ducaali ayaa ka koobnaa ilaa 13 xubnood, kuwaas oo loo saaray sidii ay madaxweynaha koonfur galbeed mudane Cabdicasiid Xasan Maxamed Lafta Gareen ugala soo hadli lahaayeen saamiga beesha Hawiye ee ka maqan iyo tabashooyinkooda. Si kastaba ahaatee, Islaaw ayaa saaxiib dhow la ah ra-iisul wasaare Khayr, isla markaasina aan la ogeyn in guddigaasi ay si dhab ah u shaqayn doonaan maadaama mucaaradka iyo muxaafidka iminka ay guddiga ka wada tirsan yihiin. Xubnaha guddiga cusub ayaa sidoo kale la filayaa in dhowaan ay gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay si ay ugu gudagalaan howlaha loo igmaday, isla markaasina ay u soo dhiciyaan xaqa ka maqan beesha Hawiye. Xildhibaanada iyo wasiirada Hawiye ayaa waxa ay ka midaysan yihiin sidii ay arrintaasi ugu suurtageli lahaa, waxaana ay ku ballameen kulamo kale oo isxiga, isla markaasina sida sawirada ka muuqda aad aragtaanbo halkaasi ay ku wada shireen. Gogosha xigta ayaa waxaa ballan qaaday inuu dhigayo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee mudane Cabdillaahi Cali Xasan si looga wada hadlo qadiyada kale ee beesha, isla markaasina ka maqan meelaha qaarkood ayaa yiri. Si kastaba ahaatee, wararkan xiga ayaa kusoo toobin doonaa wixii kulamada xiga ee beesha Hawiye ay ka doonayaan xildhibaanada ka maqan ee koonfur galbeed. Dhinaca kale, xogtii ugu dambeysay diyaarad ka duushay Muqdisho oo hargeysa ka degtay iyo xayiraadii ay soo rogtay Soomaaliland oo burburtay gabi ahaanteedba, madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal International ayaa waxaa kasoo degay diyaarad kasoo kacday magaalada Muqdisho xilli ay xukuumadda Soomaaliland maamulka Soomaaliland Muuse Biixi uu hogaamiyo ay saacitay inay joojisay duulimaadyadii ka imaan jiray magaalada Muqdisho. Si kastaba ahaatee, diyaaradda Muqdisho ka tagtay ayaa halkaasi jebisay. Soomaaliland ayaa dhowaan soo saartay go'aamo ay ku joojinayso duulimaadyada wadamada ay ku jiraan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, maadaama ay ku doodeysa inay tahay dal madax bannaan ee Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan. Hase yeeshee, sida ay ogaatay warbaahinada qaar, madaarka Hargeysa ayaa waxaa kasoo degay maalintii Khamiista ee diyaarad ka timid magaalada Muqdisho iyadoo aan la kulmin wax cadaadis ah oo ugu imaanaya maamulka madaarka Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Maamulka diyaaradda African Airways oo la hadlay warbaahinta ayaa u xaqiijiyay in diyaaraddu ay duulimaadkeedii caadiga ahaa ku timid Hargeysa, caasimadda Soomaaliland, iyadoo ay siday rakaab keliya oo aysan wax xamuul ah kasoo qaadin magaalada Muqdisho, isla markaasina dad shacabi ah ay waday. African Express Airways ayaa ahayd diyaaradda keliya ee maalintii Khamiista ay kasoo degtay magaalada ay kasoo kacday magaalada Muqdisho, isla markaana ay kasoo degtay madaarka Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland, iyadoo ay siday rakaab aad u fara badan. Talaabadani ayaa wiiqaysa go'aamadii ay Soomaaliland ku sheegtay inay ku joojisay duulimaadyadii Muqdisho, maadaama dhowaan ay dowladda federaalka Soomaaliya shaacisay inay kiis la xiriira cudurkani caabuqa laga helay gudaha caasimadda magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Maana jirto wax war ah oo ay xukuumadda Soomaaliland kasoo saartay diyaaraddan ka timid Muqdisho ee kasoo degtay madaarka Hargeysa ee Cigaal International Airport, isla markaasina jebisay amaradii xayiraadda ee Muqdisho.
waxaana xusid mudan in dowladda federaalka aysan joojin duulimaadyadii gobollada dalka halka ay gebi ahaanba joojiso duulimaadyadii caalamka ahaa sidaasi oo sababta ay diyaarado ka soo degi lahaayeen madaarka hargeysa ay baaqsadeen xilli ay soomaaliland shaacisay in madaarkeeda uu furan yahay waddamada qaar ayaa layidhi si kastaba ahaatee ilaa iminka diyaaradaasi ee maalinta khamiista ahay degtay soomaaliland maysan ka hadlin oo ma aysan dhihin diyaaradani waxay jibisay amarkayni dhinaca kale ra-iisul wasaare khayr oo dhakhaatiir kala hadlay qorshaha ku aadan cudurkani halista badan ee adduunyada gilgilay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan cali khayre iyo ururka dhakhaatiirta soomaaliyeed ee kulanka ku yeeshay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ka wada hadlay dardargelinta qorshaha socda ee lagu gaashaamanayo cudurka caabuqani ee 19 ra-iisul wasaaraha oo ugu horreyntii dhakhaatiirta ka dhagaystay talooyinka ku aadan in xakamaynta faafinta cudurkani ayaa ugu mahadceliyey dadaalkooda ay ku aadan sidii ugu badbaadin lahayn ummadda soomaaliyeed ummadda iyo bulshada wuxuuna ku dhiirageliyey inay laba jibaaraan dadaalka ay ka wadaan dalka soomaaliya iyo meel kasta ay joogaan kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka caafimaadka dowladda federaalk soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay warbixin ka hadlaysa guulaha laga gaaray qorshaha xakamaynta cudurkani wixii ka dambeeyey markii ay dowladdu bilowday diyaargarowga qorshaha loogu gaashaamanayo cudurkani adduunka gilgilay haba ugu badnaaday iminka dalka talyaaniga shirka ayaa sidoo kale looga hadlayay xoojinta wadashaqaynta wasaaradda caafimaadka wasaaradaha kale ee wadashaqaynta kula dhexayso howlwadeenada xafiiska ra-iisul wasaaraha ee qaybta ka ah howlaha xakamaynta iyo ururka dhakhaatiirta soomaaliyeed si loogu guulaysto bedqabka iyo daryeelka bulshada dhammaystiran ayaa layidhi wasiirka caafimaadka oo kulanka ka warbixisay ayaa caddaysay in ay si aada looga wada hadlay sare u qaadista wacyigelinta bulshada iyo karantiilka dadka laga arko astaamaha lagu garto cudurkani islamarkaasina dilaaga ah kulanka inta uu socday waxaa la soo jeediyey in la adeegsaxalyiri kulankani waxaa la soo jeediyey in la adkeeyo dhaqangelinta tillaabooyinka xakamaynta ay ka mid yihiin yareynta isu imaatinka dadweynaha iyo sare u qaadinta nadaafadda maadaama ka hortagaya cudurkani ay ka wanaagsan tahay daaweynta ayaa layidhi ka hortag ayaa aada bulshada soomaaliyeed loogu wacyigelinayaa islamarkaasina la doonayaa in ummadda soomaaliyeed oo qaarkood aada faqiir u islamarkaasina dadka masaakiinta u badan yihiin aysan awoodi karin in saabuunta ay helaan islamarkaasina biyo nadiif ay helaan gacnaha iskaga dhaqaan si kastaba ahaatee dowladda federaalk soomaaliya ayaa wacyigelinta sii ballaarin rabta sida cudurkaasi loo xakameyn lahaa dhinaca kale isla diyaaraddii ethiopia airline oo ka degtay hargeysa ayaa wararkii ugu dambeeyey kasoo baxaya wararka naga soo gaaraya magaalada hargeysa ee caasimadda maamulka soomaaliland ayaa sheegaya in garoonka diyaaradaha ee hargeysa ee maanta soo caga dhigatay diyaarad kadib dalkaasi ethiopia islamarkaasina gebi ahaanba jijibisay qorshihii dowladda federaalk soomaaliya ay ugu talagashay in halkaasi lagu xakameeyo duulimaadka diyaaradda ethiopia airline ayaa imaanaysa 3 maalin kadib markii ay dhaqan gashay amarkii dowladda soomaaliya ku joojisa duulimaadyadii caalamiga ahaa si loogu hortago cudurka faafa ee caabuqa wata islamarkaasina adduunka gilgilay diyaaradda ethiopian airlines ee kasoo degtay hargeysa ayaa kasoo duushay magaalada adisaba ee dalka ethiopia caasimadu ah waxayna siday rakaab tiro badan islamarkaasina ka yimid dalkaasi horey ayaa diyaaradda flight dubay oo rakaab siday kana soo duushay dubay ayaa markii ay hawada soomaaliya soo gashay lagu amray inay dib ugu laabato oo aanay ka degi karin hargeysa kadib markii qalabka isgaarsiinta ay kala hadleen hay-adaha saadaasha hawada sidaasina ay kaga laabatay laakiin xiriir dhow ay leeyihiin dowladda federaalk soomaaliya iyo ethiopia ayaa ilaa iminka la sheegin diyaaradaha hargeysa imaanaya ee kasoo duulaya madaarka addis ababa ayaa waxaa la leeyahay haddii ay xakameeyaan dowladda nabad iyo nolol halkaas waxaa xumaan kara xiriirka dowladda federaalk soomaaliya ethiopia dowladda soomaaliya weli ma aysan ka hadlin diyaaradda ethiopia ee ka degtay magaalada hargeysa inkastoo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ay qoraal soo baxay ku sheegtay in muddo 2 cisho ah la fasaxayo duulimaadyada caalamiga ah si muwaadiniinta ku xaniban caalamka loo soo qaado ama garoomada caalamka ku xaniban ee soo doonaya inay soo galaan waddanka lasoo qaado ayaa layidhi si kastaba ethiopia airline ayaa qoraal ay horey u soo saartay ugu sheegtay inay sii wadi doonto duulimaadyadeeda hargeysa iyada oo soomaaliya iyo somaliland ku kala saartay 2 dal oo kala madax bannaan taasi haddii dhab noqoto oo 2 cisho laga baxa kadib ay sii wadaan inay arrintooda duulimaadkadooda toos ay u yimaadaan hargeysa meesha waxaa ka bixi doonta ethiopia inay somaliland dal gooni u aqoonsatay islamarkaasina amarkii filla soomaaliya kasoo baxay ay jibiso taasi ayaa la doonayaa inay ka hadlaan filla soomaaliya gaar ahaan nabad iyo nolol